السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، والحمد لله رب العالمين. ولا لها خالقة كسو دواذا channelkeena waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah calaamadaha lagu garto marka ducada laga aqbalay. qofkii oo aad u walbahaarsan ayaa Ilaahay baryayo, kadibna waxaa laga saarayaa walbahaarkii iyo warwarkii uu ka qabay arrimaha markaas haystay. taasi waa sakiino. Ilaahay baa wuxuu hordhac u siiyay in qalbigiisa uu dejiyo ka hor inta uusan siinin wixii uu dalbaday. waxaa jira dad badan oo markay Ilaahay baryaan nafis helo, kurbada ka yaraato, ogow weli wixii ay dalbadeen ma aysan helin, laakiin hadda waxay haystaan qanaaco, kalsooni, waxay sugi karaan waxa xagga Ilaahay uga imaanayo. mararkii horena waxaa laga yaabaa in murugo darteed ay habeenkii hurdada u gafi jireen. marka haddii aad tahay qof Ilaahay baryo oo qalbigaagii Alle uu xasiliyay, waxay bishaaro u tahay in ducadaadii la aqbalay, waqti dhowna aad heli doonto wax kaa farxiyo. haddii aad Ilaahay barido mar walbo, haddana aad tahay qof murugaysan oo markasta murugadii ku taagan tahay, macnaheeda ma ahan inaan adiga ducadaadii la aqbalin. dabcan wuu aqbalay Ilaahay ducadaada, sababtoo ah culayska Ilaahay kugu dhowran maayo, ee waxaa lagaa rabaa inaad samir yeelato adigoo Ilaahay baryay inaad walbahaarka sii wadid oo qalbigaaga sii gubto. waxay kugu keeni kartaa inaad adiga degdegto oo aad sugi weydo ducadaada inta laga aqbalayo. waxaa kaa faa'iideysan kara shaydaanka, yacni adiga waxba lagaama aqbalay, waxyaabo kale ayuu kugu soo tuuri karaa. marba haddii aad Ilaahay bariday, waa in qalbigaaga aad xasilooni u raadisaa, waa inaad naftaada u sheegtaa inaad Ilaahay tala saaratay, awalna ogsoonaa xaaladaada. taas waxay keenaysaa marka in qalbigaagana dego, ducadaadana Alle kuu soo dedejiyo. Alle wuxuu yiri: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bihi lacallahum yarshuduun. waan aqbalaa baryo kasta oo la isoo baryo. qof walba oo Ilaahay wax weydiisto oo muslim ah, Ilaahay baryadiisa wuu ka aqbalayaa. waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib. haddii nebiyow addoommadayda ay kaa weydiiyaan, u sheeg waan u dhowahay. ibni aadanka waxay necab yihiin qofka mar walba wax weydiisto kusoo noqnoqdo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka mar walba baryo. hadda markuu wax siiyo haddana midka soo noqda ee wax kala weydiisto, midka ay baahidiisa dhammaanineed 12 wax ka baryo. sababtoo ah ducada waa cibaado. markuu qofka mar walba Ilaahay baryayo, waxaaba u socda xasanaad, waa sida inuu sameynayo camalada kale ee khayriga ah. baryadaas faraha badan lehna Ilaahay qofka wuu ku jeclaadaa. ducooyinka ugu aqbalsan waa kuwa lagu celceliyo, waa kuwa mar walba Ilaahay laga baryo ee lagu noqnoqdo. haddii aad maalin ama 2 maalin ama isbuuc aad Ilaahay baryaysay oo waxba helin, ma ahan inaad joojiso. ducada waa inaad wadaa ilaa aad ka helayso wixii aad dalbatay. haddii Ilaahay ku yiri ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan aqbalayaa waxyaabaha la iga baryay ee la isoo weydiistay, waxaan u malaynayaa inaysan jirin sabab loo quusto oo loo sii murugoodo. Ilaahay muraadyadeena ha aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.